of aid so far. 14 waxaan la wadaagi doonaa horta yaa lacagta qaadanaya, waxaan la wadaagi doonaa stabiska dhiman xilliga la filayo inay lacagta soo dhacdo insha Allah. $1,400 direct payments to qualified individuals and families, increased unemployment benefits, increased assistance for small businesses, billions of dollars to ramp up COVID-19 testing and vaccine production and distribution, and funds to help schools reopen in-person learning. The bill also raises the federal minimum wage from $7.25 an hour to $15 an hour over the course of 4 years. However, that specific provision will not pass the Senate for a variety of reasons, some of which are political and some of which are mundane procedural. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabti qaliya ku xiriir YouTube channel ki Facebook ki qofal bu video kan dhamaanti kulkin idilka walaalihi qaliya jaclahayo waxaan ku soo dhaweynayaa samraayga dalad YouTube channel dalad Facebook page inta sahabi la soo sahabtana waxa soo YouTube channel-kan Facebook channel muqaaladeena iyo waliba barnaamijyadeena walaashayda ama walaalkayga Soomaaliyeed haddii taa markii kugu horeysay xilli kugu horeysay maalintii kugu horeysay waqti kugu horeysay ee aad arkayso channel-kayga videos-kayga muqaaladii barnaamijyadeeda waxaan ka codsanaa channel-ka ii subscribe gareeyo sidoo kale bell-ka furto si aad u socoto videos-ka dambe aan soo dhigi doono insha Allah diirad muwaysan ku dhaafintay waayo videos-kan waa videos dhaxal gal runtii oo aan uga hadalno arrimo runtii bulshada taabanaya. Okay, walaashayda ama walaalkay Soomaaliyeed sidoo kale waxaan ka codsanayaa ama ka codsanayaa labadiinna min ka codsanayaa idinkoo nin ka codsanayaan videoda si share garaysaan aad garaysaan comment inii rabtaan dad yeesaan wax talaa amad salaam xitaa su'aal adii qabtaan insha Allah adii lan xasuuday doona inaan ka jawaab su'aaliina biidna alkariim saxaabtaydiyo inteena badan dadkeena Mareykanka ku nool ama dadka Mareykanka ku nool ee Soomaaliyeed iyo xitaa kuwa waddanka ku nool annagoo dhan waxaan dhag taagaynay oo aan warbixin ka raadinaynay lacagta macaawinada ahayd ee loo bansanaa dowladda Mareykanka bixiso lacagta macaawinada ahu inkastoo aysan ahayn wax aad u badan ama macnaha maxal ahay dadkoo dhan wada gaaraya haddana calashaan insha Allah hadii la idmo warbixinayaan maanta ka wadnaa warbixin ayaa kasoo korortay news ayaa kasoo baxay waxay qaadeen step kale ayay qaadeen oo horey runtii loo qaaday insha Allah hadii la idmo arrin farxad leh ayaan idin wadaa. Okay, stimulus check ama macnaha maxaa la lacagtan la bixinayaa horta kaliyad ma ahan waa bill dhan oo isla socda bill waxa la yiraahdaa waa sharci dhan oo isla socda oo la rabo in la sharciyeeyo waxaa la socda in lacagta minimum wage in kor loo qaado lacagta ugu yar ee lagu shaqeeyo tusaale oo kale haddaad ku shaqeynayso $12 2025-ka ayaa waxaa leeyahay kor loo qaaday waxaa laga dhigayaa $15 laga dhigayaa marka lacagtaas ayaa calashaan oo kor loo qaaday waxaa ku jira states-ka oo la caawinayo waxaa ku jira waxyaaba badanaa ku jira laakiin lacagtan jeegan dadka la siinayo qayb ayay ka tahay waa wax badan oo wada huwan oo ishuwan oo sharci qaarkood ah. Okay, marka sharcigaas la maraayo marka oo macnaha maxaa la wax la sharciyeynayo qolooyinkan ay dhahaan waad taqaanin soomaaha congresska iyo senatka iyo waxaas oo dhan ayaa ayaga waxay u yihiin sharci dejiyaal ama sharci sameeyaal ilaaha sharci sameeyaal laakiin ayagu saas kuwaas ayay sharci sameeyaal iyo sharci dejiyaal u yaqaaniin marka si ay wuxuu sharci u noqdaan oo loo meel mariyo oo loo dhaqan geliyo waa inay marka hore congresska ay tagaan congress ka doodo macnaha maxaa lahay sidaasna ku meel mariyo ama cod ugu qaado senatka haddana kadibna madaxweynaha saxiixo saas ayay wixii sharci ku noqdaan saas ayaan lagu dhaqan geliyaa. Okay, aan kusoo noqdo hadda xaggee la marayaa hadda congresska ayaa la horgeeyey shalay adigu waqtigii kuu tahay ma aqaan laakiin aniga shalay ayay ii tahay oo taariikhdu ahayd 26-dii bisha jimcihii ahayd. Okay, dood badan ayaa laga yeeshay naqaash badan ayaa laga yeeshay kadibna cod ayaa loo qaaday waana la meel mariyey laakiin weli waxaa dhiman steps marka insha Allah dilaan waxaan idin la wadaagi doonaa horta yaa lacagta qaadanaya waxaan la wadaagi doonaa steps-ka dhiman xilliga la filayo inay lacagtu soo dhacdo insha Allah hadii la idin. Okay, hadda waxay martay congresska ayay martay congresska ayay mooday oo macnaha maxaa la sanadka ayay aadaysaa sanadka aqalba aqalaha ka sarreeya soomaa tusaale oo kale baarlamaankeena soomaaliya kadibna aqalka odayaasha ama sanadka aan ku magacaano kuwa odayaasha waaweyn. Okay, marka baarlamaanka sanadka madaxweynaha saasay sharci ku noqotaa. Okay, marka hadda congresska ay ku gudubtay waa loo codeeyey waa la ansixiyey sanadka ayuu gudbaysaa sanadku laba usbuuc isku imaan maayo marka ilaa insha Allah hadii laad March 14 isku imaan maayaan markaas markay isku imaadaan insha Allah hadii laad maxay sameyn doonaan cod ayay unu qaadi doonaan sida la filayo ayaguna way baas garayn doonaan ama way maal mari doonaan sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye labada aqalba waxaa haysta democrats barnaamijkan waxaa madaxa ka riixaya dabada ka riixaya garbaha ka riixaya meel walba uga taagan oo wada in hore u wadaan raba
waa democrats marka democrats ka ayaa u badan labada aqalba si aad ogsoontiin majority ga haysta waxay very tight yihiin oo aad isugu dhow yihiin runtii senatka senatka waa 50-50 laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu daraa oo saas 51 ku noqda mifanti marka madaxweyne ku-xigeenka 51 ayuu noqonayaa waxaynu u baahan yihiin in la ansixiyo barnaamijka inaasi waxuu u baahan yahay coddheeri carshaa markii labada xisbi ay codeeyaan dadku ay codeeyaan labada xisbi hadday isku mid ka noqdaan coddheeri ayuu u baahan yahay conton iyo cobis ayuu u baahan yahay siaad ogsoontihin sanadku waa 100 conton iyo conton ayay kala haystaan laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo democrats ayaa ku biirayso kadibna waxay noqonayaan 51 saas ayaa lagu baasi doonaa sida la leeyahay insha allahu hadii raadma haddii mid democrats ka tirsan uusan xagga kale aad intii uusan iyaga ku fikir noqon okay asxaabtida qaaliga marka lacagta horta waa meeqo lacagta la siinaayo waxyaaba badana horta ku jira benefitsa ku jiro tusaaloo kale canshuur celinta lacagta markaad canshuurta celiso ama lacagta aad celiso soo canshuur laguma soo celi jirin lacag laguma soo celi jirin taxreturnkaas laguma soo celi jirin waxbaa lagu dara ayaa leeyahay oo ciyaalka oo kale markii aad ciyaal ku xariisato bishiiba waxaa lagu xisaabinaa 300 lacag ah ayaa lagu soo celinayaa way fahan soo ma insha allah haddii laydma waxay dhaqan gelaysaa ayaa leeyahay taasi julaay ayay dhaqan gelaysaa oo bishiiba haddii laydmo $300 ayaad ka helaysaa canugii okay sidoo kale barnaamijyo badan oo benefits ah sixth round of aid so far $1,400 direct payments to qualified individuals and families, increased unemployment benefits, increased assistance for small businesses, billions of dollars to ramp up COVID-19 testing and vaccine production and distribution, and funds to help schools reopen in-person learning. The bill also raises the federal minimum wage from $7.25 an hour to $15 an hour over the course of 4 years. However, that specific provision will not pass the Senate for a variety of reasons, some of which are political and some of which are mundane. Inshallah, hadii la bilkaas hal mar ayaan wada dhex geli doonaa asaga iyo immigration ka. Immigration kana wax badan ayaa jira inshallah hadii laanu. Marka laakiin hadda xoogun waxaan saaraynaa stimulus check ama lacagta mucaawinada ee dowladda Mareykanku hadda bixinayso oo loogu talagalay in dadku kirada isaga bixiyaan dadka cuduradu halakeeyeen cudurkaanu halakeeyey labada sano nagu sii dhawaana insha allah hadii ilaahay meel kale hanoogado badaha hanoogado badahana malaayiga ku jiro duu ku dhaco uu noo imaanaa kadibna waan cunaynaa soo ma may ilaahay meelaan aqoonba u wada insha allah hadii ilaahay waddankeenna runtii 300 maallaha dad aada u badan ayuu soo rirtay dadkeennuna ma yaqaanaan maaska xerta iska ilaaliya cudurka waxay u malayaan daa tiraa cudurka iska ilaali in micnaha maxaa lahaay aada wax baas u sheegayso ilaahay subxaana watacaala dadkeenna ha u gargaaro vaccine ma jiro macnaha maxaa lahaay wax kale lagu daaweeyaa ma jirto dadkii macnaha maxaa lahay kalama dheeraanayaan wallaahi ilaaha u maqan insha allah haddii ilaahay qur-aankeenna iska akhrisan doona ilaahana badbaadi doona bini aadan iyo wuxuu keenaba wax oo macnaha maxaa lahaay 100% wax kaa celin kara ma jiraan okay haddaan teenu soo noqon horta lacagta la bixinaa waa meeqa lacagta la bixinaa waxa waaye 1,400 oo qofka shaqeeya ah qofka calashaan guriga jooga shaqeeya ama hooyada ama aabbaha labaduba waxay leeyihin 1,400 caruurtana mid kasta ahe mid kasta oo caruurta ka midana wuxuu leeyahay $600 waa loogu daraya calashaan canug kasta intaas ayuu leeyahay okay waa sida haddaan wax laga bedelinno wax laga bedelin wax laga taataaban waa okay marka caruurtana lacag ayaad ku helaysaa adiguna lacag ayaad helaysaa insha allah hadii ilaahaydmo ilaahay ha noo kaso insha allah hadii ilaahaydmo in aad hesho waa idin duceynaya anagana duceysanayna insha allah hadii ilaahaydmo okay dad badan ayaa runtii u dhegtaagaya dad badan ayaa su-aalaha iga soo weydiinaya marka waa saas okay yaa helaya lacagta marka yarta tusaale kale waxaad samayseen lacag ka yar $100,000 ayaad samayseen adinka oo qoys ah qoys ayaa laga hadlayaa $100,000 haddii aad samayseen wax ka yar waad helayseen insha allah haddii la idmo hooyada iyo aabaha marka la isku daro haddii $100,000 wax ka yar ay sameeyeen insha allah haddii la idmo way helayaan sidoo kale waxay helayaan haddii qofku uu helayaa hadduu qofku single yahay tusaale kale qof caadi oo caruur lahayn oo gurigiis ka jooga oo shaqaysta oo overtimekiisi wixiisa tuma oo sameeyey $75,000 haduu qofku sameeyana wuu helayaa dadka africa jooga waxaa laga yaabaa intay video daawadan dhahaan oo dadku lacag intaas laeg may sameeyaan $100,000 dadka qaar sameeyaan $75,000 ay sameeyaan waxaaseyto aada ujeedo qofku waxaa kasoo gaarayaaba iska yarba waa la canshuuray waxaa laga yaabaa in laga qaado meeshiiba marka usbuucii sanadkan ka hadlaynaa $100,000 soo ma usbuucii inuu shaqeeya laga yaabaa qofkaasi tusaaloo kale $2,000
tusaale ama $2,500 inuu shaqeeyo. Waxaa laga qaadanayaa half ka mid, waxaa looga qaadanayaa canshuur, in kale waxaa looga qaadanayaa insurance, in kale waxaa looga qaadanayaa guri kiris. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inay sanba gacantiiso maran inuu soo dhaco, laakiin noloshiisii ee caadi u noqoto oo gurigiisii iyo cuntadii iyo wixii markuu iska bixiyo inuu calashan gacan maran soo istaagaa laga yaabaa. ma fahanti ayadoo weliba kusii xiran tahay stateka uu ku nool yahay. Stateyada qaar aada noloshoodu u adagta. Marka lacagta aan kuu sheega afka sheega afkay ka badan tahay, laakiin waa lacag lagula leeyahay, waa lagula sii jiraa, waa samaysaa lagu leeyahay, haddana gacantaa lagugula sii jiraa, waa lagaa qaadanayaa. Marka ha u fahmininay in dadku lacag aada u badan ay sameeyaan. Dadka qaar waxay leeyihin dadkaa magu diraysaa, lacag badanaa sheegaysaa, dadkiiyaana soo raacay. Marka qof kasta oo sameeyey $150,000 sameeyey, laba qodii qof ama qoyskii sameeyey, insha allah haddii raadmo way heli doonaan lacagtaas, 1,400 iyo caruurta waxay ku qaataan. Sidoo kale haddii qofku single yahayna naftiisa ayuu heli doonaa haddii uu sameeyo lacag ka yar $75,000. mifahanti okay. Haddaba maxaa la filayaa? Sidaan idiin sheegay, congresska ay ka gudubtay sanadka ayay aadi doontaa, sanadku 2 usbuuc ayuu maqan yahay. Wuxuu soo noqon doonaa insha allah haddii la idmo 14th March, 14th March markay soo noqdaan ayay codey doonaan. Insha allah haddii la maxaliya isla 14th March haddii loo macnaha maxalaha oo madaxweynuhu saxiixo, insha allah haddii la idmo saas ayay ku dhaqan geli doontaa. Usbuuc 2 usbuuc meelahaas, adigu March dhammaadkeeda ilaa April bilaaweeda ayay macnaha maxala lacagtu ay dadka loo soo diri doonaa insha allah dilaan. Marka waxaad filataa un insha allah dilaan April bilaaweeda ama March dhammaadkeeda in lacagtu ku imaan doonto insha allah dilaan. Marka meeshaan tala yar ayaan raacinayaa, talaas yar oo ah maadaama uu yahay income based uu yahay lacagta dadka lagu siinayo oo aan dadka lacagta iska siinayno loo fiirin lacagta ay sameeyaan. Haddii aad sanadka lacag yar sameysay, ha sugin in macnaha maxaa la lacagtaasu imaato tax returnka iska sameeya, waayo tax returnka ayaa loo fiirinaya. mafahanti 2019-kii haddaad lacag yar sameysay, haddaad sii qabay karto sii qabay oo aad calashaan dib u dhigan karto, waayo IRS-ka waa la hadli kartaa, waxaad dhigi kartaa dib mu u dhigan karaa, inaan dib u dhigta ayaan rabaa, way kugu dhigayaan, waqti ayay ku siinayaan. Marka haddii 2019-ka lacag yar sameysay, weli sug, waayo taas ayaa lagu bays karay doonaa insha allah haddii la idmo. Laakiin haddii aad samaysay dad qoys tihiin oo $150,000 wax ka yar aad samaysay, waa caadi waa iska tagtitaga waa iska samaysan kartaa. Haddaad single tahay oo $75,000 wax ka yar aad samaysan, waa iska xareysan kartaa, waad helaysaa insha allah haddii laan. Laakiin haddaad single tahay oo 2019-ka aad samaysay $65,000 meelahaas aad samaysay, adig wax ka yar $75,000 haddii aad samaysay, laakiin sanadkan aad lacag ka badan samaysay, xareyn inaad dib u dhigta isku day. Okay, 2019-ka ayaad samaysay lacag ka badan $75,000 ka badan aad samaysay, sanadkaana $65,000 meelahaas aad samaysay, boobsii markaas. Waxay ku xiran tahay calashaan sanadka aad wax yar samaysay inaad calashaan mar walba ku tiirsanaato, ayaan ujeedaa. Lacagta yar sanadka aad samaysay mar walba ku tiirsanaa, waa difaanta ayaan filayaa insha allah haddii la idmo. Asxaabey inaas ayaan rabin in lagu daago. Lacagtaas congresska wuu baasay, sanadka ayuu u gudbiyey, madaxweyne ayaa loosii gudbi doonaa insha allah haddii la idmo, saxiixin doonaa saas ayaana bankiga ama akoonka u soo dhixi doontaa haddii la idmo. Isla socod wanaagsan, mar kasta oo wax ka soo kordhaan haba yaraatee ama ha isku noqdaan oo mararka qaar intay luuqs la galaan ilaa ruuxaan ha laga bedelo, saan hala yeelo, saan waa badan tahay, saan waa yar tahay, la yiraahay insha allah haddii la idmo waan la soo wadaagi doonaa mar walba, dhuusaanba waan la soo socodsii doonaa insha allah haddii la idmo. Okay, khayr badan ina dhaaf asxaabay, nasiibu can video hala sii shaar gareeyo insha allah haddii la idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.